hase yeeshee afartaa koone ilaa iyo jiidali ilaa iyo cadaada ilaa iyo ilaaya duu kuu roon yahay dhulka haddeer la leeyahay garow waa lagu soo fidinayaa wow iyo halkaa ilaa iyo farhareeri dhul bahante waa wada leeyahay waa mar baynu deganayn oo lahayn in badanoo dhulkeenniiya gacanteennu ka baxa intaa intii deganayd ee dhulbahanta ahayd ama ha noqoto meygaaglaha inoo dhow ama ha noqoto darar weynaha haddeer laysku dilayo ciddii deganayd iyo magaclaydaaba maanta laguma laha dee dhulkiinnii la qaadiya intii soo hadhay nala degi maysaana ordoo naga taga intii hadba inta dhulbahanta u soo hadha baynu wada leenahay oo wada degannahay marka inaynu wada ilaashanno oo aynu wada dhowranno oo aynu ugu wada gurmanno ilaahay hadduu kuu roon yahay waa mas-uuliyad qof kasta oo dhulbahanta saaran dhulbahantaha odayaasha lee geellayda ahee dhulkoodii yimid cidna mahad ugama baxna deegaankoodiibay yimaadeen lagama laha ilaahay hadduu kuu roon yahay hal uun baanu uga mahadcelinaynaa tolka biyaha u furay yidhi ilaahay hadduu kuu roon yahay dee marka dhulbahantahaniba ay nugaal tagaan biyaha lagama iibiyo marka xaq baa loogu leeyahay kuwa ma way naga dhaxaynaya xaq baa loogu leeyahay marka biyo inay helaan waa loogu leeyahay annaga safarka iyagu salaadiibaa inugu soo dhowdhow tan nabadgelyada nabadgelyada innaga mar walba waxayna saar axdi baynu gallay axdigaynu gallay sidaynu u soo gallay waa inaynu u fulinaa insha allahu tacaala ilaahay baynu la kaashanaynaa ilaahay baynu tala saaranaynaa dhallinyaro iyo waayeelba waxaynu isku dayaynaa inta awooddaynu tahay in aynu fulinno oo muddadaa la qabtay xabba joojinta xaggeenna wax ka imaan xaggeenna inay waxba ka imaan taa waynu ka ballannay waynu isku celcelinaynaa qodobka koowaad ee wacyigelinta taasuu ahaa qodobka labaad aan u soconnay ilaahay hadduu kuu roon yahay dee magaaladii oo maalintii dhaweyd ilaahay saas wax u badbedelaaya cidlo ahayd ee qabuuro aad moodaysay magaaladiiyo la degay laga cabbayo aynu manaafacaadsanayno inaannu idinla wadaagno oo soo eegno oo ilaahay hadduu kuu roon yahay idinla soo aragno oo aannu ku ildoogsanno dee cayaar maa raggu wuxuu u dhintay waa deegaankeenna inaynu deganaano oo aynu manaafacaasanno oo ku noolaanno taana insha allahu tacaala waa rabnay ta labaad xoogaa yaroo mucaawano ah oo reerihii magaalada ka qaxay dadkii magaalada ka qaxay soo noqday waa maaha reer miyigii magaalada dadkii deganaa xoogaa mucaawano ah oo nagu soo qaadnay nin tolka ka dhashay oo haas group chairman of haas group cabdinaasir cali dheere cabdinaasir cali xasan kudheg yaanu khayr allaha siiyo isaga dad iyo dunyaba allah u barakeeyo dad iyo dunyaba allah u barakeeyo ninkaasaanu xoogaa raashina oo dadkii barakacay hantidoodii ka cararay lagu naasnuujinayo inta odayaashana waa ku wareejinay inta reerihii inta soo noqdeen in loo qaybiyo inta kalena ay u hayaan mas-uuliyaddooda iyagaanu ku wareejinay ta labaad odayaal magaalada jooga rugfadhi noqda dhallinyarada la celcesha xaajada ilaahay hadduu kuu roon yahay iyana kollayba karin waa ka soo qaybinay kala bayna waa isku ogeyn inay iyana odayaal soo qaybiyaan insha allahu tacaala odayaashaana in ay meesha yimaadaan oo rugfadhi ku noqdaan intaa gogosha insha allahu tacaala la gaarayo inta aynu ka warqabno gogoshii muddadeedii isma bedelin habeen labaad habeen saddexaad ismadii cumar maxamuud qayb ka mid aanu wada hadlaynay waxay noo sheegeen muddadu inay sidii tahay xaaladaha laga sheegayo dhulkaa tukaraq iyo halkaa xitaa haddii ay wax ka dhacaan waxay yidhahdeen xaajadayadu inay baaqata ma rabno gogoshu inay sideedii u socotaanu rabnaa sidiina laysugu yimaado insha allahu tacaala waxna aynaan ka hormarin annana taasaanu ku dhiirinay annana taasaanu ku dhiirinay waxaan insha allahu tacaala ku soo ururinayaa nabadgelyaa ina deeqda
nabadgelyayna deeqda iyadaynu ilaashanayna iyadaynu ku dadaalayna iyadaynu ka shaqaynayna insha Allahu ta'ala inta aynu heli karayno ilaahayna aynu la kaashanayna dhamaanna insha Allahu ta'ala taa umba wixii kale horumar ah ay daba joogan marka mar walba aynu taa labada gacmood iyo labada dubulgoodba ku qabsano isceshano isilaashano xaqeenayeen ka iimaanin wax arqaladeeyo nabadgelyada xaqeenayeen ka iimaanin waynu arkaynaa qoladan maamulka Itoobiya waynu arki doonaa odayaal baan ugu tagi doonaa waa wixii waajibaadkooda ay ka soo bixeen iyo waxa ay ka soo bixinna fartaynu ka saari doonaa hadii ay baydmo waynu nasiib ballami doonaa wixii inta ka harsan odayaasha magaalada joogay iyo kuwaynu kaga tagayno waynu insha Allahu ta'ala ka sii ballami doonaa mar labaad iyo mar saddexaad nabadgelyada Allah ay noo xiro ilaahay dib inoo gama soo celiyo mid aynu muddo ku noolaana Allah ay nooga yeelo ilaahay saas aynu ka baryeynaa magaaladana magaalada nabadgelyo heesha Allah ka yeelo magaaladan nabadgelyo iyo xasilooni Allah siiyo ilaahayna ha barakeeyo dad iyo dunyada Allah u barakeeyo ilaahay saas aynu ka baryeynaa mid mar dambe laga qaxo ilaahay kama yeelo ilaahay saas aynu ka baryeynaa magaalo camiranta oo weynaata oo